gudoomiyaha maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa mudane axmed madar iyo weeriya gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xuseen cabdulaahi jaama iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota guddida maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maanta tababar uga furtay magaalada gabile ee xarunta gobolka gabile hay-adaha dowliga ah ee ka howlgala guud ahaanba gobolka gabile tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa musuqmaasuqa ayaa goreenba waxaa hadal kooban tababarkaasi ka jeediyey gudoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa mudane axmed madar oo sheegay in guud ahaanba magaalada dowliga ee gobolka gabile ay maanta u furayaan tababarkani kuna tilmaamay mid ay ka faa'iideystaan sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi waxaana iu socdaan ilaa iyo xeergaabo ujeedada salaalka iyagu kooban yahay waxa weeye xafiiskani waa xafiis dowladdan la dhashay ama xukuumaddan cusub la dhashay loona arkay inuu yahay muhiim markii aynu muddo badan intaan xurimada la soo noqonay iyo in horo badan oo jirtayba aynu dareensannahay dhibaatooyinkeena ayaa inay ka yimanayaan maamulxumada cidda looyg madaxilku ahad iyo jeer samaynayso kaasoo ku salaysan runtii eex iyo cadaalad darro wixii hore aynu dhisanaa inay ka burbureen wixii dambe aynu samaysanana ay ku keeni waayeen natiijo wanaagsan in aynu isku baraarujinno kuleel hayda sabaciyo basariyacad laga weydiisa sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaaku gobolka gabile yuusuf ibraahim geebdi iyo maayarka magaalada gabile shacayb maxamed muuse iyo ogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada gabile cabdiraxmaan muura bakar oo iyaguna dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee maanta tababarkan u furasa hay-adaha dowliga isla markaasina shaqaalaha hay-adaha kaleba ku tilmaamay inay ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xuseen cabdulaahi jaama iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi hadalloga jeediya ayaa ka warbixiyey guud ahaanba habsami socodka tababarada noocan oo kale ah waa nimcaan dheeg ibraahim t v qaranka gabiley